ka soo hadlaya hotelka jazeera ee magaalada muqdisho caawa halkan waxa lagu qaban doonaa kulanka dheerada soomaaliyeed waana dabcan madal looga hadli doono ee kaalinta dheerada ee ku aadan doorashada tooska ah ee cod iyo qof madashan waxa soo qaban qaabiyay wasaaradda dheerada ee ciyaaraha xukuumadda soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo sidoo kale mushiinta waxaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka aqoonyahanno qaybaha kala duwan ee bulshada xubno matalaya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kulankan dheerada Soomaaliyeed ayaa caawa waxay codkooda ay ku birin doonaan sidii dalka dabcan ee u jeesan lahaa isla markaana u aadi lahaa doorashada tooska ah ee cod iyo qof taasi oo kal hor ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hadba oo xil hore oo fiid ah waxaa halkan ka soo hadlayo oo madasha ah waxaa ku soo qulqulaya boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyana aqoonyahan ah oo ku soo biiraya madashan madashan caawa waxay gaar u tahay kulanka dhalinyarada kuwaasi oo codkooda ku birin doona in ay ka qayb qaadan doonaan doorasho qof iyo cod ah waxaa la filayaa mas-uuliyiinta halkan ka soo qaybgeli doonta oo ka socda dowladda Soomaaliya in ay hadalkan halkan ay ka jeediyaan khudbado wax ku ool ah oo ku saabsan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qayb qaadan lahaayeen kaalintooda ku aadan in dalkeenna uu jihaysto doorashada tooska ah ee cod iyo qof dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ay ka yihiin in ka badan boqolkiiba 25 boqolkiiba waana awood muuqata oo weyn waxaana imikay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada mustaqbalka ee tooska ah ee cod iyo qof warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo baahireysa dabcan kulankan ayaa waxaa idin soo gudbin doonaa wareysiyada doodaha iyo khudbadaha halkan ka dhacaya waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud igala soco shaashadda telefishinka qaranka.